waxaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa inay ganacsatada ay maalgashadaan warshadaha ku yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee degmada Jowhar iyo wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baar iyo gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka ganacsiga iyo bay'ada Maxamuud Siyaad Barqadle. Ganacsiga waa soo dhaweyneynaa ganacsiga Jowhar. Run ahaantii waxaa hareereeyay dad badan oo waxa ka yimid banaanka noogu yimid. Waxaa rakaadiyey aan dhahay weliba rakaadiyey maxaa la dhahay dad banaanka noogu yimid, ugu yaraan Muqdisho noogu yimid, deen ka qaato Jowhar, kaashkana geeyo Jowhar wax ka baxsan. Waxaa hadda 700% ka dihan warshadda dharka iyo suufka Balcad, 700% ka dihan tahay tii isna adigaaba goobjoog u ah oo 5 burodugshi soo saari jirtay oo kala duwan, deegaana laga dhigto dadaa degan, ummadaa degan. Laakiin ta Balcad waxay ku roon tahay dhulkeediina waa nabad qabaa, mashiinadoodiina inkastay mataqaana howlgab isaga badnaan doonaan waa nabad qabaan, ayaga naftigoodu waa laga maarmaan. Ciddii maal gashanaysa ganacsatada Hirshabeelle waa u furan tahay oo howlahaas inay wax ka qabato diyaar u ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeelle Maxamed Cabdishiiq Xandow ayaa san dhankiisa ka hadlay. Bacad salaan, waxaan soo dhaweyneynaa wax walba ama jid walba ee loo maro qaabkay isugu soo dhowaan lahaayeen ganacsatada iyo dowladdana aadan soo dhaweyneynaa wax walbana. Waxaan rabnaa inay ku bilaabaan wanaag kuna dhammaadaan wanaag. Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda daaha furay wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciil. Maadeel iyo UNDP ee hadda noo qabatay barnaamijkan wacyigelinta ama isbarashada ah ama ku saabsan waxa ay maaragtay ii sheegeen ganacsatada ay xaq ugu leeyihiin muxuu ahaayey dadyogooda kale iyo wasaaradda iyo ganacsada xiriirka wanaagsan ee dhexmari kara inuu yahay mid loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah. Oo mahadcelinaya adaas, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka gudoomiyaha guddi hoosaadka ganacsiga ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo ganacsatada qaybahooda kala duwan, haday yihiin kuwa xawaaladaha iyo kambaniyada iyo kuwa yaryar kaba ah. Waa iyagana ajiibay inaan halkan aqoon iswadaarkaas ku qaadano. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib wixii brogaraam halkan aan lagu sheegi doonaa kaliya inaan maaragtay shirkaasu furno ayaa muhiimad u tahay, iyo wixii fariin ahoo aan isleenahay munaasib ayay u tahay maanta in aan sheegano maadaama aan kala maqnin. Fariinta marka aan rabaa aniga inaan maanta kaga faa'iidaysto waxay tahay inaysa habboon tahay inay aad isku kan yeerina mar walba anaga inaan isu yeerno. Waxna waxaa jira ganacsatada afkeeda inay wasaaradda ugu hadasho baahideeda ay qurux badan tahay, ay ka culays badan tahay markii wasaaradda ay tiraahdo baahiyahaas iyo baahiyahaas ay qabaan ganacsatada iyo waxaas iyo waxaasi u baahan yihiin, waxaas ayaana maaragtay sheeg meeshaas ka jira wayna qaban karaan inay tiraahdo, iyo ayaga waa qaban karnaa inay yiraahdeen. Kaligood ayay wasaaradda ay garab istaagneen waa xoogaa kala miisaan culushahay. Warar badan iyo wixii meeshaas nooga soo baxa dhow ayaan dib isaga weydiin doonaa. Shirkina wuu furan yahay. Ivan Abdulle Maxamed, Liba Lakiman, Star TV, Jowhar.